Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago 16 buug oo aan aqriyay sanadkan 2020. Buugii koowaad ee sanadkan 2020 aan aqriyay waxaa la yiraahdaa Quran and Modern Science, yacni Quraanka iyo sayniska casriga ah. Waxaa qoray Dr. Zak Nair, waa heer Hindiya, waa sheekh ka mid ah sheekha Islaamka. Runtii buuggaas markaa akhrisana waxaad dareemaysaa in sayniska maanta adduunka lagu kala hayo asalkiisaba oo Quraanka ka imaaday oo dhowr sano ka hor intaan sayniskan maanta la soo ictiraaqinba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Quraanka inoogu sheegay. Alxamdulillah. Buugga labaad oo sanadka 2020 aan aqriyay waxaa la yiraahdaa magaciisa 8 Steps to Happiness, yacni 8 tallaabo oo farxadda ah, yacni farxadda dhankeeda ku jiheynaysa. Waxaa qoray yacni ma ogi wadanku ka imaaday, laakiin markii hore buugga carabi ahaa English loo turjumay, Englishkiisa aqriyay. Sheekha buugga qoray magaciisa waxaa la yiraahdaa Sheekh Abu Cabdiraxmaan Naasir. Runtii wuxuu ka hadlayaa buuggaasna qofka bini'aadanka ah farxadiisa waxyaabaha sababaya, asagoo daliishanaya Qur'aan iyo axaadiis. Buuggaas ina akhrisana waxay ku dareensiinayaan yacni farxadda iyo reeraynta iyo guusha iyo libinta aad maqashaba in diinteena islaamka ay waxaasoo dhan salka ku hayaan oo alxamdulillah in badan. Buugga saddexaad ee sanadka 2020 aan aqriyay waxaa la yiraahdaa You Can Win. Waxaa qoray nin heer Hindiya ah oo la yiraahdo Shiv Kare. Buuggaas anoo qayb ka mid ah ka hadlaya muuqaalkaas baa ku jira, anoo ka hadlaya attitude-ka hab fikirka, anoo ka hadlaya muuqaalkaas baa ku jira. Waa runtii buug yacni ka hadlaya qofka hab fikiraadkiisa, guusha uu ka hadlaa, yacni hogaaminta xitaa uu ka hadlaa. Waa buug runtii meelo badan taabanaya, qof walba inuu aqriyana aan ku dhiirigelin lahaa. Buugga afraad ee aan aqriyay 2020 waxaa la yiraahdaa Eat That Frog, yacni cunrahdaas. Inaan mar muuqaal ka sameeyo waa jeclaa, laakiin kamaanan samayn. Insha Allah waan ka samayn doonaa. Buuggaas waxaa qoray nin la yiraahdo Brian Tracy qoray. Buuggaas haddana si kooban baa laga hadlaa, wuxuu ka hadlaa 21 qodob oo qofka bini'aadanka ah yacni ka caawinaya dib u dhigashada inay iska daydo. Tusaale maalin kasta waxaan dhahnaa shaqadan hadhow waan qabaa. Marka buuggaas wuxuu ku sheegay 21 wado oo dib u dhigashada aad uga gudbi karto. Shaqooyinka tirada badan waqti yar oo kooban yacni ugu qaban karto oo buuggaas ka hadlaa. Buugga shanaad ee sanadka 2020 aan aqriyay waxaa la yiraahdaa The Idea of a 20 Principle, yacni xeerka 80 loo qaybsho 20. Waa runtii buug aad iyo aad muhiim u ah. Waa jeclaa inaan mar muuqaal ka sameeyo, laakiin kama samayn, waan ka samayn doonaa. Buuggaas wuxuu ka hadlaa yacni tusaale 20% waxa aad diirad saarto 80% saameyn ay leeyihiin, yacni ama saameyn xun ahaat ama saameyn wanaagsan ahaat. 20% waqtigaada ka mid ah wixii aad gelisid 80% saameyn ay kugu leedahay. Mid aan ku qoslaa waxay ahayd dharka haysato leeyahay 20% ka mid ah isticmaasha 80%, yacni 20% dharkaas ka mid ah ku noqnoqota. Waa waruno ana gadaal isku laabto isfiirsho waxaan arkay waqtiga ugu badan ba dhar yar oo tirsaba inaan ku laabto. Yacni waa buug nolosha sida ay tahay wuxuu ka dhigay yacni xisaab ahaan uu ka dhigay, laakiin midda ku jirta waxay tahay in asna sidoo kale wuxuu ka hadlaa dhaqaalaynta waqtigu ka hadlaa, yacni waqtiga sida loo baaqaan gareeyo. Yacni 20% waqtigaaga saad wax gooni ugu diirad saarto si aad u hesho natiijo fiican oo 80% ah oo ka hadlaa. Buugga lixaad oo aan aqriyay sanadka 2020 waxaa la yiraahdaa
talk like Ted, yacni u hadal sida Ted. waana runtii buug qof kasta anfacaya, macallin ahaaw, arday ahaaw, hogaamiye ahaaw, ganacsado ahaaw, buug qof kasta oo bini'aadana oo raba dadka hortooda inuu kasoo muuqdo buug anfacaya. waa buug kuu sheegaya yacni wax kasta siday u shaqeeyeen, cilmiga ka dambeeya, iyo sababta waxaan ay u shaqeeyeen iyo sheeko la xiriirta. insha Allah muuqaal waa ka samayn doonaa asagana. buugga toddobaad oo sanadka 2020 aan akhriyay waxaa la yiraahdaa Haddaad dhimato yaa kuu ooyi doona. buuggaas waxaa qoran in la yiraahdo Robin Sharma, anoo qayb ka mid ah ka hadlaya yacni buugga waxyaabaha ugu muhiimsan ka hadlaya muuqaalkiisa uu ku jira. waa buug runtii aad qaali u ah, 101 cashir oo wuxuu ku leeyahay waxaan sameey iyo waxaan samayn. waa buug qof kasta oo bini'aadana oo aqrisa hadday tiraan noloshaydan ku dabaqa yacni zaaid u anfacaya. buugga sideedaad oo 2020 aan akhriyay waa The Compound Effect, yacni saamaynta dhafan. waa ma aragtay ka hadla muuqaal waa ka baxshay asagana yacni muuqaalkiisa uu ku jira. buugga sagaalaad oo 2020 aan akhriyay waa How to Win Friends and Influence People. buuggan yacni waxaa qoray Dale Carnegie, asagoo Soomaali ah waxaan akhriyay 2015 haddana 2020 kusoo naqsada mar kale asagoo English ah akhriyay. waa buug runtii aad u qurux badan, anoo ka hadlaya oo asaga dhanba soo wada koobo muuqaalkiisa uu ku jira. buugga tobanaad oo 2020 aan akhriyay waxaa la yiraahdaa How to Stop Worrying and Start Living, sida yacni walwalka loo joojiyo nololna loo bilaabo. yacni buuggan isla asagana waxaa qoray Dale Carnegie, wuxuu ka hadlaa yacni sida aad walwalka iskaga celin karto, sida dadku markay ku criticize garayaan, dadku markay ku cambaareeyaan aad aga noolaan karta yacni ula dhaqmi karto. buugga 11aad ee sanadka 2020 aan akhriyay waxaa la yiraahdaa Give and Take. waa buug asagana qolaasidiisa anoo ka hadlaya waa ku jira. waa buug ka hadlaya saddexda qaybood oo dadka bini'aadanka u kala baxaan, qof wax iska qaata iyo qof wax iska baxsha iyo qof wixii uu qaata baxsha. buug asagana ka hadlaya. buugga 12aad ee 2020 aan akhriyay waa buug la yiraahdo Girls on the Edge. buuggan markii ugu horreysay fiidiyowga ugu horreeya dooba inuu asaga ka hadlaya u malaynaa. wuxuu ka hadlayaa buugga 4 waxyaabood oo gabdhaha noloshooda qalqal galiya. waa buug runtii qof kasta inay aqriso, hooyada inay aqriso anfacaysa, aabuhu inuu aqriyo anfacay, gabadha inay aqriso anfacay. sababtoo ah yacni waxa la rabo in la badbaadsho, waxa la rabo noloshooda in la qurxiyo waa caruurta. buuggaasna wuxuu ka hadlaa gabdhaha yararka ay 14 jirka ah waxyaabaha noloshooda qaribi kara, 4 waxyaabood oo noloshooda qalqal galiya. buugga 13aad oo aan akhriyay 2020 waxaa la yiraahdaa The Art of Saying No, yacni fanka dhehida maya. buuggaas anoo ka hadlayay muuqaalkiisa uu ku jira. waa buug yacni qofka bini'aadanka ah ka saacidayo hadday dabaqdo inuu yeesho karti uu ku yiraahdo maya mararka ay habboon tahay, karti uu waqtigiisa ku beeqaanaysto, waqtigiisa oo ku isticmaalo asagan qofna oo xad gudbayn. buugga 14aad aan akhriyay 2020 waxaa la yiraahdaa The Ultimate Secret of Self-Confidence. buuggaas anoo qayb ka hadlaya mar English ku hadlaya mar Soomaali ku hadlaya asagana muuqaalkiisa ku jiray. wuxuu ka hadlaa asagana buuggaas waxyaabaha qofka bini'aadanka ah ka caawinaya inay kalsoonidiisa inuu ma aragto ku hanto. waxyaabaha qofka bini'aadanka ka caawinaya waa buug loogu talagalay yacni dadka kalsoonidooda aadka u hooseyso. waa buug qofka u cadaynaya yacni siyaabaha uu kalsoonidiisa ku hanan karo. buugga 15aad aan akhriyay 2020 waxaa la yiraahdaa waa
six pillars of self-esteem. يعني 6 tiir oo qofka bini'aadanka ah isku kalsoonaantiisa kor u qaadaya. Asagoo video buu ku jiraa, yani asagana noo soo qulasay buu ku jiraa. Buugga 16aad ee aan aqriyay sanadka 2020 waa buugga ugu dambeeyay, waa buugga The 5am Club, يعني kooxda 5 subaxnimo. waa buug runtii aad u qurux badan, anoo soo koobay nuxurka ku jiro, muuqaalkiisa wuu ku jiraaba, waa sameeyay muuqaalkiisa. waa buug runtii aad kula talin lahaa qof kasta inuu akhriyo. marka intaas waxay ahaayeen buuggii sanadkan 2020 aan akhriyay. waa 2020 2021 waxaa laga yaabaa in ma aragtay 20 buug inaan aqriyo amaba ka badan inaan aqriyo aan rajayna. adina waxaa kugula talin lahaa inaad buug akhrisid waqtiga aad maqaaxida fadhisid, sheekeynaysid, waqtiga aad telefoonkaaga iska isticmaalaysid, waqtigaas inaad ku beeqan garayso, ku bixiso inaad wax akhrisid, madaxaaga aad korisid. marka maanta intaasaa jeclaystay inaan idinla wadaago. waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.